ciidamadana oo ciidamo booliis oo horey uga tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland kuwaas oo tababar ku soo qaatay xerada Xurgoble ayaa sheegay in ciidamadaasi ka soo goosteen isla markaana ay ku biireen ciidanka booliiska Soomaaliland ee gobolka Baran ayna ciidamada codsadeen inay helaan xuquuqda ciidamada Soomaaliland. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa ka hadlay waxayna si aad ugu mahadceliyeen maamulka gobolka Baran. kasoo goosay maamulka Puntland waxaan maanta ku soo biiray jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidankaas oo tiradiisu ay ka kooban tahay 15 askari oo booliis ah, waxa halkan aan hadda aan ku qabanayna aan ku cadeynayna in aan ka wareegnay maamulka sheega Puntland, waxaanu ku wareegnay jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxyaabo badan oo jira awgood, waxyaabo badan oo sababayay in ciidamadaasi ay ugu wareegaaneen jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu halkaanu leenahay, waanu ku soo dhaweynaynaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aanu halkaanu ku leenahay oo aanu yacni ku baraarujinaynaa waxa jira ciidamo kale oo la daba jooga oo soo socdo, iyana waddadii ay qabsan lahaayeen iyo haddii loo qadarkeeda leeyahay meeshii ay wax ka anbaqaadi lahaayeen iyo ciddii qaabili lahayd, iyana midnaba aan malaynayn aanna gacanta aan ku hayn. Waxaanu leenahay welcome soo dhawaada ciddii naga dambaysa, waxa waynu soo dhaweynaynaa annaguna. Waxaanu ku biiray ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu leenahay waxaa idin saxan ah 30 askari oo haddana halkan taagan iyo qaabilaadooda, waxaa soo bixi doonta oo iman doonta waxay waqtiga kan ka bedelan in ay soo goostaaneen ciidamo ka badan ciidamadan haddana halka taagan, ama yacni tira ahaan iyo tay ahaan. Waxaanu leenahay soo dhawaada ciidamo badan baa jira oo hadda aan meel ku salaysnayn, Puntlandna iskaga soo tegay, Soomaaliland aan ku biirin. Waxay ciidamadaasi ka mid yihiin ciidamadii hore loo qalday oo shakhsiyada danaha gaar kale ay ku guureen kuna wareegay maamulka Puntland. Soo dhawaadaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidankanu waa ciidan Puntland ka soo goostay oo booliis ahaa oo ku soo wareegay qaybta Soomaaliland mishaan mushaharlaan gurufa laajidaadartood marka waa ciidan diyaar u ah inay qaranka Soomaaliland noqdaan, ciidamada Soomaaliland noqdaan. Sida aad arkaysaanba ama warbixintooda ku haysaan, halka waxaa taagan 30 askari oo ka yimid ciidamada Puntland. Haddana diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada Soomaaliland ee qaranka Soomaaliland. Ciidamadaasina waa ciidamo booliisa, haddana waxay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka Soomaaliland.